dhawaada channelka caafimaadka bulshada oo mar walba ka socotaan waxyaabo ku saabsan caafimaadka iyo caafimaadka bulshada mar walba halka waxaan kala socodsiyaa anigoo Mariin Axmed Aadan maanta waxaa ka hadli rabaa sida cudurrada ay ku faafaan iyo sida looga hortagi karo ama sida loo yareeyo anigoo isticmaalaya qaacidada public health-ga ama epidemiological triangle la dhaho waxaa loo qaybiyaa 3 qaybood baa loo qaybiyaa sida cudurrada ku faafaan waa 1 agenti ama ilma aragto waa 2 waa host oo bini'aadanka ah waa 3 oo deegaanka ah marka 3daas qaybood baa loo qaybiyaa epidemiological triangle-ka kow ilma aragtada way badan yihiin marka ilma aragtada waxaa kamid ah ilma aragtada loo yaqaano bacteria virus fungi parasite baa jira marka bacteriada waxay sababtaa TB-da cudurka la yiraahdo waxaa sababta ilma aragtadaas sababta TB-da waxaa sababta ilma aragtada la dhaho bacteria typhoidka ayada sababta bacteriada sababta waxay kala sababtaa daacuunka cudurro badan bay sababtaa viruska asagana kamid ilma aragtada la dhaho ilma aragtada viruska waxay sababtaa cudurka loo yaqaano AIDS-ka waxay sababtaa cold ama hargabka waxay sababtaa COVID-19 kan hadda adduunka ka qaylinayay waxay kala sababtaa cudurka loo yaqaano measleska ama jadeecada waxaa jirta fungi ilma aragtada la dhaho ayadana waxay sababtaa infectionka ku dhaca kaadida ama inta hoose dadka kaga dhaca parasite baa jirta ilma aragtada la dhaho waxay ku dhacdaa waxay sababtaa kaneeco ama waxay sababtaa malaariyada cudurka loo yaqaano malaariyadaas bay sababtaa waxaana qaada cudurkaas waxa qaada kaneecada qaada marka 3daas qaybood waaye hosti waxaa jirta oo ayadana qaybta labaad waa bini'aadanka waana targetka cudurka meesha uu target gareysan waa bini'aadanka asagana wuxuu ka qayb qaataa cudurka faafidiisa deegaanka asagana wuu ka qayb qaataa cudurka faafitaankiisa sababtoo ah deegaanka wuxuu ka qayb qaataa cudurka sababtoo ah deegaanka haduu qabow yahay ama deegaan oo cudurka uu ku degi karo ama cudurka uu ku kori karo yahay waa deegaanka inuu ka qayb qaataa sida cudurrada deegaanka ka qayb qaataan waxaa kamid ah TB-da kale cudurkan hadda kale marka 3daas qaybood baa loo qaybiyaa sida cudurrada u faafaan marka cudurrada sida dadka u gudbaan waxaa kamid ah 2 qaybood sida marka cudurradaas dadka waxay u gudbaan 2 qaybood labadaas qayboodna waxay kala yihiin indirect iyo direct waa kala dhahaa direct ama sida tooska cudurka uu sida dadku u gudbo waxa kamid ah taabasho qof inaad taabato cudurka qabo ku si direct ku gudbaya ama si toos ah waxa kamid ah intercourse ama in qofka galmo la sameeysid ama hindiso qof ku hindiso taabashada cudurkan COVID-19 ko kale ama cudurkan loo tifo kale taabasho lagu kala qaada intercourse-ka AIDS-ka kamid ah jabtada kamid ah syphilis-da kamid ah cudurrada lagu kala qaado galmada ama taabashada hindisada waxa kamid ah cudurka lagu kala qaado hargabka iyo cudurka hadda COVID-19 sida tooska ahayn ama sida qarsoon cudurrada lagu kala qaadana waxa kamid ah in qofka uu contaminated water uu cabo ama biyo la falka ilma aragtadaas inuu cabo qofka ama meel ilma aragtada eeta qof cudurka qabo uu taabtay ama object ilma aragtadas saaran tahay qof uu hore u taabtay cudurka qabay way sababi kartaa si indirect ay ku sababi kartaa sababtoo ama ogid waxaan taawatay inay cudurka qabaan waxa kamid ah sida dadban cudurku uu soo gudbi karo waxa kamid ah ayadan cayaanka inuu kugu soo gudbo cayaanka inay ku qaniinaan kaneecado kale inay ku qaniinto ma ogaa kartid in malaria kugu dhacday in kale marka 3daas nooc baa kamid ah marka waxa ka hadli rabaa hadeerna sida loo yareeyo cudurkan ama cudurradan faafa sida loo yareeyo waxaa loo yareyn karaa cudurradan waxa ka ah in la yareeyo cudurradan waxaa ku yareey kartaa inaad bedeshid dabeecadaada sidee u bedeli kartaa dabeecad waxaa laga yaabaa inaad leedahay dabeecad cunto adigoona gacmaha dhaqanin asiir la'aan seexatid mataqaanaa biyo wasakh badan cabtid ama biyo aad karkarin cabtid waxa kaloo cunto isku dheelitiran inaad cunin waxa kaloo dabeecada aad leedahay waxa laga yaabaa inaad leedahay dabeecad biyaha aad cabaysid ay yaryihiin marka sida marka dabeecadaada inaad bedeshid oo gacmaha mar walba dhaqdaa cunto cunaysid inaad cunto isku dheelitiran cuntid inaad biyo badan cabtid inaad biyaha cabaysid ay nadiif yihiin waa dabeecadaas waa dabeecadaha la bedeli karo waxa kaloo kamid ah talaal tan labaad waxaa kamid ah dabeecadaas sidee cudurkan uga hortagi kartaa sida labaad ee cudurka looga hortagi karo waa inaad istalaashid talaal caruurtaadana waa inaad talaashaa adigana waa inaad istalaashaa cudurrada waxaa jirta caruurta laga talaalaa cudurrada talaalka uu badan yahay wuxuu kor u qaadaya difaaca jirka cudurka inuu soo gudbo u diidaya talaalka marka tan kale waa inaad daawo qaadatid
saddex waxa waaye inaad daawo qaadatid. Daawo haddaa qaadatid cudurka waxaa laga yaabaa Soomaalideena kuma baraarugsanin cuduradan inayna saameeyaan ama cudurada kuma baraarugsan Soomaalida. Waxaa arkaysaa qof wuxuu ku leeyahay 3 beri baa madaxa i xanuunaya, 2 week madaxaana ka socon la'ahay. Marka walaal sidaas ha sameynin. Cudur mar walba caafimaadkaaga si ka bedel aad dareentid xarunta kuugu dhow tag soo baar caafimaadkaaga inaad la socotid waa muhiim. Tan kale waxa waaye inaad deegaanka aad deganta aad nadiifisid ama hadda qashinka oo kale inaad meel u dhow cunto ku karsanin ama qashinka jawaanka iska fogeysid. Mataqaanaa meelaha qoqoyaanka si sakanaacad uga dhalanin ayagana iska qalajisid oo gurigaaga u dhow ama gurigaaga cawska ama hadduu banaankiisa caws leeyahay ama daaqadaha oo kale cawska aad ka jirtid mataqaanaa daaqadaha aad xiritid maqribkii 6 markii la gaaro kowle ama albaabka kale aad xiritid si aysan cayayaankan kuugu soo gelin. Marka waxa waaye